هذي تاسي دعي ويدو وحي كي مادا مسؤولية دا حكومة دا ايو محكمة دا سرع اميلي تريقا قادي دونا مدع ويني نكا الى هاي ديلا يلي ديل كيسة ايا قبل خا عوضل كلا الدورة ادوكو متكي كورو قادو هدي انو سمرين هاي وانو آساني وحن سوغنا نكا ديل كا قصاص دي سيبان سوغنا الهي سبحانه وتعالى أدونك خضر حبيب عيناشة أي دشيق عنك قردراني إلهي سبحانه وتعالى نحرستي جنها كورابيو إهل ديسي يقرابة دي يقويسكي وكبحين إلهي سبحانه وتعالى سبيري إيمانها كسيو مركو هوري وحان تعصيدا ودرينا دمان قويسكا خير حبيب عيناشة يرها عيناشة يدمان قبيل كرهير نور iya samaroon iyo gadabursi iyo soomaali oo dhanba waxaan leenahay halku ka baxay wax ka khayr badan allah inoo bedelo marka labaad waxaan leenahay aaska maanta aanu aasayna khadar macnaheedu ma aha inaannu heshiis la qaadanay xukuumada gaar ah ma aha ka laakiin waajibkiina saarna ee aha oo nagu lahaa maaragta wax weeyaan khadar xaqul muslim ala muslim ayaanu maanta gudaneyna sidaasaanu maanta nagu kaliftay inaannu aasno oo waajib bay nagu tahay aaskiisu marka waxaan hadalkayga ka dhigayaa laba qodob qodobka koowaad waxaan kula hadlayaa ummadda soomaaliyeed iyo ummadda somalilan iyo ummadda muslimiinta iyo ehelka iyo qaraabada dhammaantoodba waan la hadlayaa waxaan leeyahay khadar wuu inaga wada baxay dareenkiisa iyo dhibkiisuna wuu ina wada hayaa waxaanan ka tiiraanyaysanahay inuu cadaalad ilaa maanta oo 15 tahay maalintii la dilay maanta ku tahay aanay weli suuroobin in la qisaaso marka gacan ku dhiglihii dilay baaqa labaad waxaan u dirayaa xukuumadda waxaan leeyahay khaasatan garsoorka aan u dirayaa maxkamadda maxkamaddu waxaan leeyahay darajadii koowaadna waad xukunteen dilka tii labaadna waad xukunteen warasadii waad u yeedheen oo waad ka buuxbuuxiseen waxaanay qoreen in la qisaaso waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan fulisaan weliba waxaan jecelahay halkaa uu maaragtaa waxa weeyaan dilku ka dhacay in lagu fuliyo oo ummadda aad samirsiisaan sidaasaanu maxkamadda ka codsanaynaa xukuumaddana waxaan leenahay inaad ku daba joogsataan khaasatan madaxweynuhu inuu degdeg u saxeexo oo uu hawsha fuliyo oo uu maaragtaa ummadda dejiyo oo uu maaragtaa waxa weeyaan samirsiiyo ayaanu ka codsanaynaa hadday taasi dhici weydo wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda xukuumadda iyo maxkamadda sare ee militariga qaadi doona innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun naf kasta dil bay ku qoran tahay oo adduunyada joogta ilaahay baa ugu talagalay ninna saacaddiisa dhaafi maayo allahu naxariista mafruuca ilaahay jannadii buu ilaahay geyni maanta oo gacan gardarina way dishay intaasi oo islaamihiina maanta janaysadiisa ay ku tukatay alxamdu lilaah ilaahigay waarisadiina samiriye iibaan allaha siiyo waxaan leenahay wixii kale way soo wada dhammaadeen maxkamadihii ninkaa way soo xukumeen waxa weeye fulintiibaa hadhay fulintuna waxay ku xidhan tahay madaxweynaha isagay u gaar tahay waxa weeye waxaan leenahay madaxweyne maanta inaad somalilan badbaadisaa lagaa rabaa inta meelood ay ka gubanaysa waad og tahay ee maanta dumarkii iyo caruurtii ay wada sare joogaan maxay noqon nin waliba u leeyahay adiga maanta waxaan kaa rabnaa waa shaqsi ilaahay baa dila yidhi nafta naftisha ilaahay baa dila yidhi oo nin nacbaa looguma qabo waxaan murtidaydu ay taan ku sheegayaa madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jiro odaygii ugu weynaa baan ahay reenuur waxaan leeyahay madaxweyne ninkaa ilaahay dila yidhi dilkiisa iyo gobolka awdal kala dooro adigu midkii ku roon qaado war miyaa leeyahay khadar allahu naxariisto allahu naxariisto جنة الفردوس الله جيو الله جيو ارجل انت الليك ايام مالت جلسة دي سيكو تغتي الى ربي جاي
إسأجنا ما مرتقي القبطة إلى هيا كلجو إلى مرتقي القبطة إلى هيا كيلو عشان يتبان كام الموت وحنسوين لي وجود دالين لي سيدا أودنا سومالي لان سيدا إسلام لماذا أودنا سيدا ماذا ركتي كل دليلك وحتى لي بأودنا يان دوني نوشان يتبان كاشو ميت كلو ويلي ويفول ويلي وأقدر الله مع لبدي محكمة ضاد وهي الفلين فلنتي إلا قد لو إلا قد لو لبدي محكمة ضاد وهي الركومين فلنتي إلا قد لو أنا هو يسيرو بويدي قدر الله نوها إلا لكن وحن لين وشيك إلا ما أنت أهوشان يتبان أي تهي أدي شان يتبان كلن لقو قادو وين لقو لارتاي وين لقو أمري لارتاي يل يل مكسم سكو سمر ماين انت انت كبد وسمر ماين يا واخا كلون تاسيدينيا دمان بيسر نور يا بيس سمرون دمان تودبا واخا وين سيدي في عنيد اي اوغا تيران يودين اي اوغا غلغيسين اي اوغا خمادين اي قويسكاسي ولاد نهين واخا ويان وي كوماتين اد ياد بي اوغو ماتين بقول كي بقول وانا واجب سارة ويي وكو اي اسكالا هايين ويي انتا كدب وان ليه هاي مدح وينها موسى بيحي وان انو الله ليه وان ليه هاي مدح ويني ارنتا ما انتال كاتالة انو نكا وح شروضة اي وح انو كوضة هذا اللي اي عيد وح نتري مجرتو وان اسني haddi aanu reenur nahay haddi aanu samareen nahay waanu aasanay waxaan suganaa ninka dilka ah bisaasdiisi baan suganaa hadday dhici weydo balaayada meesha ka timaada xumaanta meesha ka timaada waxa masuulka noqon doona muuse biici ilaahay raajicun kulli nafsin daayiqatul maut mautkiisi ayaa yimiday maanta maalintii u dhaafayay ma ahayn xaqii ba isaga ku yimiday innagana waxa ay nagu timiday geeri foolxun geerida fooshaxun la inagu timiday waxaanu ka tacsiyeynayna koow qoyskii uu inakaasi ka dhashay qoyska reer nuur reer nuur weyne iyo gada buursi dhammaantii iyo soomaaliland oo dhan baanu ka tacsiyeynayna allaha samiriyay baan allaha inaga siiyo maxabadiisiina ilaahay meel fiican oo kale abaalka ilaahay noogu gudo waxa maanta yaanay u qaadanin xukuumadda iyo dadka ay maaratay hoosta la warqadii ninka loo saxeexay ee aanu saxeexnay ee dilka ahayd ee maxkamaduhu ku xukumeen yaanay u qaadanin in ninkii la aasay dabadeedna uu noqonayo sida kuwa kale ku sii jira meesha ma noqonayo ma noqonayo wax weyn baa nagu kacsan haddaanu gobolka awdal nahay iyo haddaanu gababuursi nahay iyo haddaanu nahay beesha reer nuur iyo haddaanu nahay wareysadiiba waanu aad iyo aad baanu u kacsannahay waxaananu doonaynaa in la noo fuliyo xukunkaa ku dhacay gacanku dhiiglaha sida gacanta gardaran u dilay walaalkayo haddii ay taasi dhici weydo wixii ka dhaca annaga hadalkayagu wuxuu ku kooban yahay haddii ay fuli weydo xukuumaddu ay fuli weydo oo muuse biixi saxiixi waayo in la dilo ninkaa uu dadaji waayo weliba annaga hadalka iyagu wuxuu kusoo ku kooban yahay wixii ka yimaada dowladda ka mas-uula wixii ka yimaada muuse ka mas-uula marka labaad waxaan leeyahay beelaha samaroon dhammaan gada buursi iyo reer nuurba ilaahay samiriyay baan hay naga siiyay walaalkeena anigu hadalka badan maayo hadalka badan maayo muuse biixi madaxweynaha waxaan leeyahay saxiixaagii baa hadhay sharciga in la mariyo ninkaasaan diyaar u nahay waxaan leeyahay muuse balaayo daama la qabtay ilaa daba la qabta ma laha balaayo somaliland maanta ka aloosanina way fara badan tahay balaayada balaayo kale ha ku korin baan leeyahay ninkaa ilaahay abuuray baa hadhii sharciga ha la mariyo walaalkii buu dilay hadduu walaalkii dilayna in loo qisaaso sharcigu dhigaya haddaan cuqaashii weliba warisada nahay weliba xigtadii nahay waxaan leenahay ninkaa ninkaa hala loo raaciyo haddii la noo raacin waayena waxaan la filayn baa dhici doona anigu sidaa intaas baan leenahay allaha u naxariisto go'aan qadhaar buu ahaa qaadashada aaska marxuunku balse waxaan ku qaadannay taladii tolweynaha reer nuur ayaa baan ku qaadannay inaan maanta meydkaygii aasanno
أن وحنا لكن كشيء يا مانت إن أنا إلا ودونين خضر حبيب إلا وهلو عدالة إلا وهلو إن أنا دمانت هيو أنا مساكو إلا ودونين وحنا لا يهاي تطبالها ميلها رنور مقبي قاتين وركاس وحبك مجران وي رنور واو كسيمي هاي تان دمانتي بحريركو وحنا مدحوينها قارو وشيء يا هدي هاي دولدو isku daydo inay dhagaha ka fureysato baaqa dhalinyarta iyo qaasha gobolka awdal wixii ka dhaca iyada ka masuula oo madax u ridan doonta ugu dambeyn waxaan codsanayaa dhamaanba dhalinyarta lagu xiray marxuumka darti in la siidaayo